بسم الله الرحمن الرحيم كولانتي وعن او وناكسان دا وضيال دمان تيم با كنا سو دوادا وروحي عالم كان نغسو غاري او آني دي سو جي دي آنيغو آدن سالمين قضبادي وركا وغدور كرونا شركي أنصحين تغبي غرالك دستور كصومالي يا مانتي وحقو غالي وجيجي وعسلا كدمركي إرقادة أنصحين تغبي غرالك اللوقي بي توبن قدي كواسي او قضب او باردونا غبي غرالك دستور كصومالي وفدي وهو جامين أيو رئيس الوزراء كحجان كدلك أيرلان أيمن جيلمون أي مانتي وحو بغشة كتجي مجال هذا مقدسه وحنا وكل لغة تي رئيس الوزراء هدول دكم الرجال كه الصوماليا دكتور عبد الولي محمد علي قاس يدو معلومهم بقى سعودي بدلا أن خلفدي برلمان كبدلا أي مانتي وح قلها برلمان كهوري مذهبناها وصل ريال لبده هي أدوات أمني جي جرسور كا سوى حلوة ويدي حوله هذا وسارد دالن يرادا يعيارها اي سومالي لان ايا مانتاي مغالادا برعاكا فورتاي كوبكا كوبادا عاكتا او لغو حسايا بيشا براي كيسان اي رمضان وحانا ترتان كان كوتر تامي دونا سيديد كو حود او كو هيرك كوبادا مدوميها قبل كالقدود يوسف حسن عيو ايا مانتاي وحاو سو غاري دقمدا قرعيل قبل كالقدود وحانا هالكا سيكوسود وي مامولكا دقمدا قرعيل يددوين ادو بدان قالت جيبوتي وحاصر رسمي وغفر من وريقي سدحية وناذية ترتنك غورانك وصند والبلغ بتبشر رمضان اسلام مركاسنا كيقيب قلي دونان دلال بضان او صوماليان اي كمي تحيي جبهد سيريا اي وحا اي دادال او قجر تاسيدي اي وسي حايسان لهاد مقالدة الابو اه مقالدة او قوين ودان كاسي سيريا حالك جبهد حرين تاسيريان اي شيقي سو ان هادا ويركي دولادة دين عيركا اي جوجي سيبال سهوبك دران دوري قودة اي دوغين دين عيركا اي هلاغو هايو مقالدة الابا وراركاس اي قار كالي او فافاسم بقردو اي داون دون تان بل سمرك هوري قدر ير او حيسينا Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available. وركي أوفيتسن شركي أنصحينتا غبي قريالكا دستورك صوماليا يا مانتي وحاو غلاي وجي عصوب يدو طبان قد اللوقي بي إرقادة أنصحينيسا غبي قريالكا دستورك سي وحانا مانتي بوغشو تغي حارونتا شركو كسعدو رئيس الوزراها دولادة كميلغار كاها صوماليا وقد يدا سيميد ميد أبوغدي ففاينتا وركاني وحا مقدشان نغسو دري وريها يغا محمد محمود تمعد shirkii erbooyinka Soomaalida ee ka soconaya magaalada Muqdisho isla markaana lagu ansixinayay qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya ayaa maanta galay wajigiisa ugu cuslaa kadib markii la sameeyay 10 gudi oo dhamaantood ka howlgali doona isla markaana qodob qodob u baari doona qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya ee loo qaybiyay erjada ansixinaysa qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya loo soo diyaariyay waxaana 10 gudi dhamaantood loo xil saaray inay qodob qodob u soo baaraan isla markaana ay soo bandhigaan qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya iyadoona ka madanbees loo qabtay waqtiga la ansixinayo qabyo qoraaleedka dastuurka Soomaaliya oo dhawaan erbooyinka ansixin lahaa lagu soo aruuriyay hoolka shirka uu ka soconayo ee General Kaahiye ee magaalada Muqdisho inkastoo 10 gudi maanta la sameeyay ayaa haddana 10 gudi waxaa goono u soo booqday isla markaana kulamo la qaatay ra'iisul wasaara xukuumadda ku meelgaarka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ka mid ahaa wasiirku shaqadiisu ay tahay hawshan loo fadhiyo ee qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya أصلًا
رئيس الوزراء حكومة كوميل جارك الصومالي الدكتور عبد الولي محمد علي جاس أيام مدمت أوكر استهلاك جدي يجا أوفرية إسلام أركان كدولة يا قطب هذا لاقي بيجي وحنا رئيس الوزراء إنت هسيك دب وقام هذا عليه لما أنا جدي ما أنت لا سميه هوش أي بالعبان يسوون الصدر كلا كعب صدى إن الصدر جب جبي مدة لور عش جدود ما دام وزير الدستور كي يعني ما فدر عليك وقاب طي ما أنت أربعة ده محمد محمود تيم عدى يونيفرسال تي في مقدشو وفدي وهو جامين يو رئيس الوزراء كوحيجينكا ودنكا ايرلان ولغو مقعابو ايمن جيلمون ايا مانتي وحاو بوغشوكو تاي مقالادا مقدشو وحانا وكولان لغاتي ورئيس الوزراء دولادا كوميلغار كه سوماليا يدو كولان كاسينا اي قوب جوكا هايين حبناكا سعوضي حيدها سمفالكا كهول غرادالكا سوماليا وحانا رئيس الوزراء كوحيجينكا ودنكا ايرلان وكولا واغي ان لعقاري 3 مليان او يورا اي دولادي سقودا غيسو دالكا سوماليا فافاين تواركاني وحا مقالادا مقدشان نوغاسو دري وريها كالي مقدشان نوغاسو ورما احمد نور علي وفديان كسعودي دولادا ودنكا ايرلان اي ماانتا سو غاري مقالادا مقدشا ايا وحا هو غامين اي اي كوحيين كاريز الوزاراها ودن كاسي وحانا وغوهر رأيين اي ماتين كودا مقالادا مقدشا كدب اي كولان لقاتين حبنا كميدا قلاها وزيرا دا يرهز الوزاري عبد الولي محمد علي كولان كالابادا دينا عيا سيدو كلا وحا قوبجو كاها مسؤولين تهيادها قديقها بحية اي قرامة ميدوبي او كميدها اسكو ديبرده قرقار كبناء دنما اي قرامة ميدوبي مستر ماك بولن يحبنا كله كلان كاسي ايا وحا لوغا حالي مرحلة كرقورك اي ارمها سياسة دوودن كسوماليا يدون الله اسلا سوقا دي قرقار كبناء دنما اي لسيا سوماليا قبا قبا دي كلان كا ايا وحا وربعين تسيو دي جيرو لها حالي رئيس الوزراء سوماليا برفسر عبد الولي محمد علي يو كحيقين كرئيس الوزراء دلك ايرلان oo hoggaaminayay wafdiga maanta muqdisho yimid ugu horeen ra'iisul wasaare abdulli maxamed cali oo la hadlay wariyasha ayaa waxa uu faafayn ka bixinaya waxyaabaha ay kala hadleen wafdiga ireland ka socday maanta muqdisho yimid رئيس الوزراء كحجين كدلك أيرلان أيمون جيلمون وإسنا ورياش الله حالي أي وحاوي شيئا إن دولة دودو أي حاوين دونت الشعب كسوماليا تسلمر كان أي قيب كقادن دونتو قرقار كبناء دنما أي لسية سوماليا ujeedayn ku weynaa Soomaaliya oo nimid waxa ay tahay inaan taageerno arimaha bini'aadnimada ee Soomaaliya Yurub waxa ay taageero ku bixisaa sidii Soomaaliya dhibaatooyinka jira wax loo qaban lahaa waxana Ireland ay iminka bixinaysaa lacag dhan 3 milyan oo euro kuna dhigtay 4 milyan oo dollar si wax loo qabto arimaha bini'aadnimada ee Soomaaliya Ahmed Cali Maxamed Universal TV Muqdisho iyadoo maalmahanba uu ka socday magaalada Garoowe xarunta maamulka Puntland kalfadhigii golaha baarlamaanka ayaa maanta waxa golaha hor yimid labada hay'adood ee kala ah hay'adda amniga iyo garsoorka gaar ahaan xubnaha ugu sarreeya hay'adahaasi iyadoo su'aal laga weydiiyay howlahooda la xiriira faafinta warkani waxa magaalada Garoowe naga soo diray wariyaha ayaga Umar Maxamed Soomane
iyadoo uu si caadi ah xarunta golaha baarlamaanka Puntland uu ku leeyahay magaalada Garowe uu ka soconayo fadhigii 28-aad ee golayaasha dowladda ayaa dhanka kale waxaa barbar socda maalmaha dambe dadaallo ay xubnaha golaha wakiilada ay ku doonayaan sidii ay su'aalo u weydiin lahaayeen xubnaha golaha wasiirada qaarkood taasoo ku aadan meelaha la isdhigi karo dhaliilo ama gaabis ayaa ka taagan fadhigii maanta ayaa golayaasha dowladda waxay isugu yeereen xubnaha ugu sarreeya labada hay-adood ee amniga iyo garsoorka iyagoo soo horfariistay xubnaha golaha wakiilada waxna laga weydiinayay meelaha waxqabadka ama dhaliilaha ay ka jiraan guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo shir guddoominayay fadhigii maanta waxa uu marka hore daaha ka qaaday ujeedka ku soo beegtay inay isugu yeeraan xubnaha labada hay-adood ee garsoorka iyo amniga wasaaradda amniga xogta amniga in la kala qaato ha loo yeero golahan isku raac wasaaradda cadaaladdu cadaalad darrada dalka ka jirto dad baa iska xirxiran waxa ay ka ogtahay warbixinaha ka bixisa ha loo yeero golahu saasuu ku dalbo xeer ilaaliyaha guud oo ah ilaaliyaha sharciga iyo qawaaniinta kale ee dalka saasaynu ugu yeeray mudanayaasha maanta inala fadhiya mudanayaashii ka qaybgalay fadhigan ayaa su'aalahooda waxay ku qotameen wax iska weydiinta maxaabiista ku xirxiran xabsiyada Puntland oo aysan maxkamadda xukumin ama go'aan cad aysan ka gaarin taasoo ku wajahan in maxaabiista xiran ay dembiyo leeyihiin iyo in kale shabaab inuu ku xiran kan doonaya iyo kan xiran ee lagu hayo waxaan filayaa inay seem yihiin inay waxba kula kulmaan waxaan rabnaa waxaan hayna laakiin baan filayaa ereyga waxa weeye kulligiin waxaa raadinaysaan ama waxaa ka hadlaysaan waxay tahay waa dad noocaasa maxkamadda dad bay xukuntay idaacadday ka sii daysay way sheegtay waxaanu ognahay xabsiga ayagoo ku jira in la iibsaday maantana ay kada joogaan hoteelka ugu weynaa gabadhii ay ku haysato magaalada Muqdisho hase haatee xubnaha sida gaarka ay u quseeyeen weydiinta su'aalaha ka imaanayay golayaasha dowladda qaarkood waxay u muuqdeen kuwa difaacada ka galayay su'aalaha ka imaanayay golayaasha dowladda halka kuwa kalena ay ka marakaceen su'aalihii la weydiiyey waxaad ogsoon tihiin oo kulligiin raanti ka tihiin inaankiisa kan hadda aan ka hadlayno argixisada ahi dagaalka ay ku jiraan dadka nabadiidka oo soomaaliya aafeeyey ma aha dad u nugul inay waxa weeye waxna qirtaan waxna qaataan ogolaadaan kiiska imaraha ku jira saacadda adiga wax ku qortid saacadda labada soo noqotid ka saddexaad ku soo noqotid markasta ninka waa tahriib waa nin miskiin ah sidaadda xil cadow sheegay rag baa jiray halka laga sii daayay ninka wuxuu na soo gaarayaa markii wasaaradda amniga iyo booliiskeedu ay keenaan oo xeer ilaalintu ay gal dacwadeed u soo gooyaan oo maxkamadda ay u soo gudbiyaan cumar maxamed soomane telefishinka caalamiga universal wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ayaa maanta waxay magaalada Burco ka furtay koob loogu magacdaray ama lagu maamuusayo bisha barakeysan ee Ramadaan iyadoo koobkaasina ay ku tartamayaan ilaa iyo 8 kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad faafaynta warkani waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Bashir Ibrahim Mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta furay koob lagu xusayo bisha barakeysan ee Ramadaan oo lagu magacdaray Hareg Wafi waxaana koobkan ku tartami doona 8 kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad waxaana ujeedada tartankan yahay isdhexgalka iyo midaynta dhalinyarada gobolka Togdheer iyo weliba in la dardargeliyo ciyaartooyda iyo ciyaaraha gobolka Togdheer tartankan oo ahaa mid siyaasadeed ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan iyo weliba dadweyne tiro badan oo daawanaya ciyaaraha waxaana ugu horreyn koobkan ka hadlay sidduwaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Yuusuf Agare maanta waxaa inoo furmaya tartanka ciyaaraha ee lixda tiim ka kooban ee runtii laga soo ururiyey kooxaha waayaaraga raggii ciyaartooyda ahaa ee waaweynaa ee hore laga soo ururiyey iyo raggii horyaalka gobolka ahaa loo qabanayo tartankaas oo ah koobkii Ramadaan ee caadiga ah horeba loo qaban jiray in maanta ugu diyaar garoobayno waxa aynu leenahay ciyaarihii waa inoo furan yihiin waa wadaynaa insha allahu koobka Ramadaan ciyaartii loogu talagalay
waxaan filayaa odayaasha waaya aragga ee tiimka laga soo ururiyay waxay noqon doonaan kuwa gobolka oo dhan uu fiiro u yeesho kuwa la eego ciyaar wanaagooda iyo qaabka ay u soo bandhigaan si ciyaartoyga yaryar ee soo kacaya ay ugu daydaan qabanqaabadan ama xusu ciyaareedkan oo runtii ka duwan maalmihii hore eena soo maray oo muuqata in wadajir iyo waxqabad iyo midaysnaan ay ku wada qabanayaan baadi sporti gobolka Togdheer taana waxaan leeyahay ilaahay idinla garag balo geestiisana xildhibaan maxamed xasan jaamac ayaa ka hadlay ciyaarahan oo ay ka kooban yihiin 8 kooxood sida ay sheegeen qabanqaabiyaashu waa sidii ay ahaan jirtay bulsho gobolkooda nool ama meel kooda noole waxa qura halbowlaha waxay ahayd in laga helo sporti aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa raggii soo qabanqaabiyay iyo dhalinyarada ka qayb galaysa waxay u muuqdaan dhalinyaradan iyo dhalinyaradii halbowlaha u ahayd isdhexgalka iyo isfahamka iyo maxaa ku yidhaahday midnimada gobolka Togdheer mas-uuliyiintii kale ee wasaaradda ciyaaraha ayaa mudasha ka hadlayna waxaa ka mid ahaa cabdiraxmaan maxamuud xaaji muuse oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Togdheer iyo weliba cabdirasaaq axmed olol madaxa garsoorayaasha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer gebagabadiina waxaa kubaddii laaday xildhibaan maxamed xasan jaamac ciyaarahan ayaa soconaya bisha barakeysan oo rabadaan oo dhan waxaana la filayaa inay halkaasi ka soo baxaan ciyaartooy taya leh oo u tartami doona ciyaaraha gobollada ee soo socda وبشير إبراهيم يونيفرسال تي في برو سلادين كسو جيدو غوبولادا مرودي جيح يساحيل ايا وحا اي شير جرايد كو قفتين مانتاي مغالادا بربرا يغو مركاسي نقدييي مغال لغو قوري ورغي اسكي هاتوف يدو تاسينا لغا هدل يي شغالها دكدا مغالادا بربرا وربحنتان وحا مغالادا بربرا نوغسو دراي وريها يغا ياسين شامع سلادين وقال يوليبا عقونيانا كسو جيدا بيشا قبوية قبولادا مرودي جيح يساحل ايا مانتا شير جرايز كو قبتي مغالدا بربرا وحانا يسي عادق ونقضيين ونبينيين مقال دوان تالو وقري جورنالكا هاتوف وكهاللي شقالها ساحادا ايدي كدا مغالدا بربرا سلادين تان اي عقاشن ايا عشيغي اينو وارنكاسي هاي بين أبور hadda basaaka iyagu waxa la wareysanaya shaqalaha saxada ee dikada barbara ayaa shirkaasi jiraayd waxa ugu horeen ka hadlay aqil abdi awil ducale iyo waliba aqil baashe diiriye abdi oo ka kala socday labada gobol ee murud jeex iyo gobolka saaxib weyn oo shaqanaya masuul xaqula qaran amba masuul murgeys inuu hadii jeer magacaygi inuu ku kubaarsado oo dadka ku caayo aad iyo aad baan mudana waxaan leenahay waa inkaasi naga daaya dhibaatada uu nagu hayo shaqaalaha uu sheegay wuxuu ku hadlayna shaqaalihii markan waanu meel walba waanu maray shaqaalihii waanu soo wareysanay waxalaaliya wixii ay shaqaaluhu lahaayeen xaq iyo xuquuqa dhinac walba waan ka eegnay wixii oo shaqaaluhu ay tabanayaan haba yaratay ma jirto maqaalkaa kasoo baxay haatu aad iyo aadan la gudbaman bogin qofku haddii uu qof cambaareynayo hawl bareereysa laakiin annagu xaalaan qabin oo dhiba dadkayga in laga sheego ama lagu cambaareeyaa mid suurtagala maaha dadkayga hadalkooda iyo dhibkoodana haatufu hadli maaye annaga mas-uuliyadooda la saaratay tuxo kalena furmaanka shaqaalahaasi uu isugu kasoo jeeda beeshaasi iyo weliba aqoonyahan ka socda beeshaasi ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlay arrinkan iyagoo ugu baaqay gudoomiyaha joornaalka haatuf yusuf cabdi gobobe inuu arrinkaasi faraha kala baxo maadaama aanu isagu beeshaasi kana tirsanayn afhayeenna aanu u ahayn ilaa maalintii la wareegay shaqaalahan annaa foormaan u ahaa cid naga sareysana ma jirto annoo kasoo jeeda beesha gabooyaha shaqaalaha dhammaantoodna waxay kasoo jeedaan beesha gabooyaha nin kaloo somalilani oo shaqaalaha ku jiraa ma jiro ilaa maamulka iyaga inaa shaqaalaha hoose waa beesha gabooye wax dhibaatoon tirsanayna ma jirto sida shaqaalaha oo kale dikada barbaraa ayuu baa la simanay inaan ninkan haatuf haysta ee yuusuf u sheegno oo aanu inaanagu shaqadayn beesha gabooya ama howlahan ay leeyihiin faraha ka qaab haddii aad ka qaadi weydana xukuumad baan leenahay ode sharci bay naga dhexeeya aniga nagu balaayo ma qorno dhibaatona ma qorno shan iyo labaatan nin baan ka shaqeeya yaasiin jaamac ali t v-ga universal gudoomiyaha gobolka galgaduud oo dhowaan ay dowladda ku meel gaarka ah ee gobolkaasi u magacowday yuusuf xasan ciyo ayaa maanta waxa uu soo gaaray degmada Gurceel oo ka tirsan gobolka galgaduud
waxana halkaas ku soo dhaweeyay maamulka degmada Guurceel ee dadweyne aad u fara badan isagoo shir jiraayay oo ku qabtay magaaladaasina uu sheegay in xayabaha uu yimid ay tahay sidii uu soo horumarin lahaa arrimaha amaanka iyo dhinaca gargaarka samafalka faafaynta warkani waxa Guurceel nooga soo diray wariyahayaga Cabdi Fitaax Xasan Faarax gudoomiyaha gobolka Galgudu dhawaan ay u magacaabday dawladda ku meelgaarka Soomaaliya Ahmed Yuusuf Xasan Ciyow ayaa maanta soo gaaray degmada Guurceel gadaal markuu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada waxaana soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlus Sunnah iyo kan degmada Guurceel ee dawladda dhawaan isna ay soo dhistay waxaana gudoomiyaha oo salaan sharaf ka qaatay ciidamada amaanka Ahlus Sunnah iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada sida ardayda iskuulada wax ka barata degmada Guurceel haweenka ururada dhalinyarada iyo sidoo kale dad waaweyn oo yana garoonka si aad ugu soo dhaweeyay waxana xilliga dabadeed gudoomiyaha loo soo galbiyay dhinaca magaalada Guurceel waxana hoteelka Guurceel ee galbeedka magaalada uu ku qabtay shir jiraa'id isla markaana warfadiyanada uu kula hadlay iyo mas'uuliyiinta maamulka Ahlus Sunnah waxana uu sheegay in maamulkiisa wax badan ka qaban doono arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca amaanka iyo sidoo kale horumarinta deegaanka iyo sidii u shaqeyn lahaayeen hay'adaha gargaarka kala uu horeeyay ka qaban doono waa xagga amniga waxaan soo bin doonaa ciidamadii booliska waxaan soo bin doonaa ciidamadii asluubta waxaan soo bin doonaa ciidamadii nabad sugidda waxaan soo bin doonaa dad ka shaqeeya oo gudiyaan magacaabi doonaa ka shaqeeya dibeeshiisinta iyo isdhexgalka dadka intaas ayaan horumarin doonaa ka bacdina waxaan gudbi doonaa insha Allah ta'ala arrimaha bulshada ayaan ugu gudbi doonaa hadii aan la helin amaan oo amaanku aan la helin ma la helayo wax kale arrimaha bulshada ma soconaya hadii aan raahno meesha aan waxaan ka bilaabaynaa caafimaad ama waxbarashaan ka bilaabaynaa amaan uu san jirin karo dambe amaan uu jiraa oo amaan waa jiraa laakiin amaanku wuxuu u baahan yahay in maamul ay u baahan yahay in la kala dambeyn socdaalka gudoomiyaha gobolka Galgudu ee dawladda ku meelgaarka Soomaaliya oo soo magacaaday ku yimid gobolka ayaa ku soo aadeysa xilli xubna isagu uu ka mid yahay ay dawladda dhawaan gobolka uu soo magacaawday isla markaana dadku ay ka sugayaan waxqabad iyadoo xubnahan dhamaan ay yihiin dawladda ay soo magacaawday kuwa xilalka ay ku magacaaban yihiin Ahlus Sunnah hore ugu magacaawday Cabdi Fitaax Xasan Faarax telefishka caalamiga Universal Guure ururka dhalinyarada ee lagu magacaabo Kanafa ayaa waxa uu howl gargaar ka wadaa magaalada Muqdisho faafaynta warkani waxa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Waxliye ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kanafa ayaa tan iyo bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan waxa uu howl qoodina ay ka wadeen kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaana howlaha gargaarka inta ay soconayeen ka faa'iideystay in ka badan 1200 oo qoys kuwaasi oo ah qoysas tan yar oo aan waxba haysan agaasimaha guud ee ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kanafa Maxamuud Cabdiraxmaan Muuse Sujaax ayaa ka warbixiyay howlaha gargaarka ay ka wadaan tan iyo bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan sadarkiisan xaruntan maanta aan joogno 1200 family ayaa waxa lagu siiyaa maalin walba cunto waxaa la siiyaa bariis iyo hilib iyo cabitaanka budada ah oo ay ku qastaan guryahooda dadka qaarkood waxaa laga yaabaa intaas u tahay cunto dhan oo aysan afur kaliya ka ahayn oo qaarkood ku casheeyaan kuna suxuurtaan ilmaha yararka guriga joogana ay u noqoto qado iyo muxuu ahaa quraac u noqoto aan soonka lagu lahayn saad ogtihiin dhibaatada ka dhacaysa waddanka dadka ugu badan ay saameynta ku leedahay waa dadkan ka yimid goboladoodii iyo degmooyinkoodii oo u soo qaxay kaamunkan wax walba la siiyaana waxa wax waqti ku xadidan maadaama aysan dakhli kale lahayn ayay noloshooda ka soo saartaan marka ilaah waxaan ka badnaa subxaana watacaala inuu barakeeyo intan la wado qorsheheenu wuxuu yahay inuu rolaanta dhan socoto dadkan la soo xulay aad arkaysaan ma aha dadkii kaamish ku jira oo dhan waa iyaroo ka mid a bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan rabaa inaan u sheego inta maanta halkan waxaan ku siinayno ama inta kaam kale wax lagu siinaya 200% kama dhanna dadka dhibaataysan marka in la soo gaaro bulshadan iyo dadka masaakiinta waa waajib weeyaan oo loo soo gurmado oo qof walba wax awoodi kale soo gaarsiiyo 1200 oo family haddii la celceliyo family kasta 6 ama 7 qof weeyaan hadday ugu booto 8 qof baan gaari karnaa anagu marka 200 oo qofna way soo qaxeen oo waxay ku soo qaxeen tarbuunkan iyo eridiisa kanaba barnaamijyada ay rabaanta qabanayso wacyigelin waxaa jira dadkan la siinayo dadkan qaxootiyada
oo ka baxsan cuntooyinka la qaybinay laba meelood oo cuntada ku qaybina mid waa xarunta kanaba oo cunto diyaar ah oo meesha ku cunaan 120 qofba halkaa ku afura dadkan faraha badan ee ka kooban 1200 family cuntada way qaataan waxay ku cunaan kaamashooda ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee kanaba ayaa hawlaha gargaarka oo bilaabay waxaa ka faa'iideysan doono kumanaan ka mid ah dadka soo barakacay ee danyarta maxamed cali weheliye universal tv muqdisho magaalada jabuuti waxaa si rasmi ah uga furmay wareegii 13aad ee tartanka quraan akhriska oo sanad walba la qabto iyadoo bisha ramadaan markaasi tartankaasi ku soo aaday waxaana ka qayb galaya dalal dhowr ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay faafaynta warkan waxaa nooga soo diray waddanka Jabuuti gaar ahaan magaalada Jabuuti wariyahayaga Cali Cabdullaahi Qur'aanka Kariimka ee lagu hanto abaalgudka madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay sanad walba soo qaban qaabiso wasaaradda arrimaha diinta iyo waqafta ayaa waxa lagu qabtay xarunta ku meelgaarka ee fadhiga baarlamaanka Jabuuti waxana munaasabada furitaankeeda u joogay wasiirka arrimaha diinta iyo waqafta ee dalka Jabuuti Dr. Xamud Cabdi Sultaan gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Idris Arnaud Cali xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha diinta iyo waqafta iyo qaar ka mid ah danjireyaasha dalalka ay ka qayb galayeen dhalinyarta ka socotay tartanka quraanka kariimka wasiirka arrimaha diinta iyo waqafta dr xamid cabdi sultaan oo halkaasii hadal kooban ka jeediyay ayaa ka waramay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray tartankani tan iyo markii la bilaabay 13 sano ka hor oo ahayd hindise madaxweynaha dalka jabuuti mudane ismaaciil cumar geele uu isagu bilaabay waana kan wasiirka oo faahfaahinaya tartankan inta uu soconayo iyo dalalka ka qayb galaya iyo waxa uu sanadkan kaga duwan yahay sanadihii hore bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah wa ala alihi wasaxbihi ajmaciin aadad maasantiin ramadaan kariim kullu aam wa antum bikhayr ummada soomaaliya meel kasta joogta ramadaan kariim baan leenahay bisha quraanka barakada lahayd ilaahay ayna waafaco quraanka barakadiisa wixii wanaag iyo khayr aan rajaynayna ilaahayna waafajiyo saas jeegtay waa dowladdii 13aad jaysada madaxweynaha dalka ku saabsan xifdi quraanka iyo akhrintiisa oo taas oo ah musaabaqa gobolka loo qabto dadka gobolka dawladda gobolka Afrikada bari iyo Yemen to inaad wadaagto marka waa sanadkii 13aad ee musaabaqada la qaban qaabiyo oo lagu qaban qaabiyo tahay raayada ee faqamada raisul jumhuuriya dawladda ka soo qayb galay waa 9 dawladood Djibouti oo marti gelisay oo nidaaminaysa iyo 8 dawladood oo Yemen oo badacs dhinaceeda bari dhacda iyo dawladaha kale jaarka geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Ethiopia, Sudan, Uganda, Tanzania, Kenya, Jasuur Qumar 9 dawladood baa dadka ka socda ku tartamaya quraanka mustawiyasha quraankana waxa weeyaan waa 30 jis ee quraanka xiftintiisa iyo akhrintiisa iyo tajwiintiisa ee 20 jis iyo 10 jis marka waxyaalahan oran karo waxay kaga duwan tahay waa kolba xagga nidaamka oo la sii horumarinayo darajaadka lagu qiimeynayo oo kolba kor loo sii qaadayo si mustawaha oo kor u sii kaco iyo in ay qaadan doonto bucdi kale oo inay dawladda noqoto suurtagal ay noqoto oo ay ka fido imika golki hore waxay ka bilaantay 4 dawladooda jaarka hadana waxay ku baahday dawladaha Afrikada bari marka inay sii balaarto halka dambe ay Afrikada u sii gudubto iyada ay caalami noqoto ilaahay idankiisa saasan rajaynayna danjireyaasha ka qayb galaya waxaa ka mid ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti Cabdiraxmaan Maxamed Heeraabo oo joogay munaasabadda furitaanka tartanka Qur'aanka Kariimka isla markaana dalka Soomaaliya uu ka mid yahay dalalka ka qayb gala sanad walba tartankani sida la socoto dawlad walba waxa la siiyay 3 qofood inay uga soo qayb gasho weliba 3daas ay yihiin 3 qofood oo cusub oo aan weli ka soo qayb galin annagu markii ay wasaaradda awqaafta ay noo soo dirtay warqada markii waxaan dhana wasaaradda awqaafta ee Soomaaliya iyaga ayaana arrinta kala tashanay ayagana ku wareejinay iyaguna waxay u xil saareen hay'ad Soomaaliyeed oo xafdul quraanka ka shaqeysa ay u xil saareen hay'addaas ayaa marka soo xushay wareegan 13aad ayaa waxa ka qayb galaya 8 wadan oo ay Jabuuti oo marti gelinaysay 9 waxana la soo gabagabeyn doona maalinta khamiista ee nagu soo eedan
علي عبد الله يونيفرسال تي في جبوت مجلد كيب تاون ترتن كلي او قران اقريسا هو اي كقيب غلييين ارداي غاريسا بغل ارداي او 12 كميد اي سومالي يهين ايا مانتا لوو قبتاي مسجدكا اي سومالي دو ماموشه اي كو يالا مجلد كيب تاون اي ودان كوفر افريكا فافاينتا وركاسينا وحا نوغا سودري كيب تاون محمد ديق موسى نور أخرسا هو كغيب قليين إنك بدن بقول أرضي هو كلمات غيبها كلا دوان مدرسو إنك لوجو برتو حفين القرآن ككريم كأي حديث النبي جا عليه الصلاة والسلام يا مانت لوجو قبته مسجد كأي سومالي دم مشوي مجلس بلان مقال الكابتن لبيت من أرضي هو سومالي يا قب كها ترتم ياشا وحين كسعودي مدرسة دا سنة هل كاسيو إلكتان إنك بدن سدح بقول أرضي سومالي وحنا ترتم كلو كلا غيبي سدح قيبة وكلا أشن جوز طبعا جوز إلا صدن جوز ardada Soomaalida ayaa markaas ka qayb qaatay tartamada ceynkan iyo kala iyadoo qofkii ku guuleystay loo balan qaaday in lagu doonsi doono abaalmarin qaali ah isla markaana lagu dhiirigelinayo ardada ka qayb qaadanaysa tartankani macallin maxamed muxsin oo kamid ah barayaasha madrasada sunna ayaa sheegay in kalsooni badan ay ku qabaan ardada ka socota madrasadooda wuxuuna warkintaasi ku dareen in hore uu guuleysteen tartamada kala duwan isla markaana ay ardada kor u qaadeen magaca Soomaalida Koonfur Afrika أُولَئِكَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ مِنْ ذُرِّيَّةِ آدَمَ وَمِمَّنْ حَمَلْنَا مَعَ نُوحٍ todobaad ka soo socda waxa tartanka kan baaxad weyn lagu qabanaya masjidka Shaaficiye ee magaalada Johannesburg waxana ka qayb galay arday Soomaaliyeed oo ka kala imaanaya magaalooyinka dalka Koonfur Afrika sida Cape Town, Port Elizabeth, Durban, Rustenburg iyo magaalooyin kale Maxamed Iqmuusan Nur Universal TV South Africa halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Universal waxa ay noo soo socda warar ku saabsan deegaanka dawladda Soomaalida oo ay ka mid yihiin wasaaradda qorsheynta oo iyadu ku hawlan sidii ay u dajin lahayd miisaaniyadda dawladda deegaanka iyo sidoo kale degmada Qabri Dahare ee gobolka Qorxay oo ay ka bilowdeen ololaha talaalka caruurta sidoo kale wararka ay noo soo socda ayaa waxa ka mid ah mucaaradka wadanka Suuriya oo ku dadaalaya sidii ay u haysan lahaayeen magaalada Aleppo oo ah magaalada ugu weyn wadankaasi Suuriya balse intayna wararkaasi u galeen qadar yar oo xayaysiina degmada Qabri Dahare ee gobolka Qorxay ayaa waxa ka soconaya ololaha talaalka xoolaha sida lo'da geela iyo ariga faafaynta warkan iyo hanaanka oo talaalkaasi u socda ayaa waxa magaalada Qabri Dahare naga soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe degmada Qabri Dahar ee gobolka Qorxay ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxa ka bilaabmay ololaha talaalka iyo daaweynta xoolaha nool sida geela, lo'da iyo ariga talaalkan iyo daaweyntan ayaa waxa ay ku soo beegmeen xilli ay xoolahan ay ka soo bixeen abaar iyo haatan ay doogsadeen xilligan uu socdo talaalkan iyo daaweyntan xoolaha ayaa wuxuu yahay xilli deegaanku yahay mid roob fiican leh isla markaana raxmaadku si fiican uga daeen deegaanada hoos yimaada gobolka Qorxay inta kadib ayaa madaxa fiiska xoolaha beeraha iyo horumarinta reemiga ee degmada Qabri Dahar ee gobolka Qorxay mudan Cabdikariim Umar Daahir waxa warbaahinta uga warbixiyay wax qabadka ka xafiis ahaan ee horta runtii xafiiska wuxuu ka kooban yahay afar waaxood oo qaybsama waxa hoos yimaada iyaguna project iyo wala ee muhiim ah ee nidaamka horumarineed lagu talagalay in dadkan xoolo dhaqatada ah ee lagu horumariyo ee ku nool deegaanka ee taas hadii aan ku bilaabo ee dhanka ee xoolaha oo kale hadii aan ku bilaabo kaalinta aan ka geysanay ee quarterkii u dambeeyay ayaa xoolan karaa ee qorshayaashii sanadka ee sidee ahayd ayaan haddii noqoto daaweynta guud ee xoolaha iyo haddii noqoto talaalka guud ee xoolaha ee daawadii miisaaniyadda ee degmada laga soo eebiyay ee qorshayaashii xafiiska u yaalay sidee ahayd ayaa loo fuliyay noqon karaa marka laga tago xagga xanaanada xoolaha waxa kaloo jira dadaal dadka beerleyda oo ku gacansanaya xafiiska isagoo ka caawinaya dhanka matoorada abuurka iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah dhanka wax soo saarka oo ay ka mid tahay dhanka tababarada xirfadda beeraha ololahan talaalka iyo daaweynta waxaa fulinaya dhaqaatiir aqoon u leh arrimaha talaalka iyo daaweynta oo ka howlgala xafiiska xoolaha iyo beeraha waa kuwan qaar ka mid ah iskaashatooyinka beerleyda ee santarada hoos yimaada degmada Qabir Dahar oo ka warbixinaya taageerada ay ka helaan xafiiska yuliba waxaan noloshooda iska bedelay mashruuc baan lix taagnahay iskaashataanu nahay wax wada qabsanaysa biyo xireen baan leenahay
degmada qabri daahre xafiiska beeralayda cabdikariin madax xafiiseedka waxa degmadaannu gargaarkan ka helay waxaa ka mid ah matoor baan ka helay waxaan ka helay abuur qalab baanu ka helay waxaan la koobi karin baanu ka helay ilaahay mahadow ka gaadhay qorshahan tallaalka iyo daaweynta xoolaha ee ka socda degmada Qabirdahar ee gobolka Qorxay ayaa waxaa la filayaa in la gaarsiiyo in ka badan 300 oo kun oo neef kuwaas oo isugu jira geel, lo' iyo ari waxaana ay ka socdaan eelasha biyaha iyo fagaarayaal badan oo loo qorsheeyay in lagu filiyo tallaalkan iyo daaweyntan waana ololihii ugu ballaarnaa sanadkan aynu ku gudi jirno ee laga hirgeliyo degmada Qabirdahar Axmed Kaabe telefishinka caalamiga ah Universal Jigjiga warwixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal oo idin soo jeedinaya aniga oo ah Aadan Saalamin waa naga inta tan iyo kulanka dambe waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh